madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo maanta dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtay ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo goor dhaweeyd warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay iyada oo lagu jiro bil Ramadaan inuu dagaal dhiig ku daata uga dhaco magaalada Muqdisho iyada oo laga baaqsan karayo in la dagaalamo. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa sidoo kale sheegay in waxyaabaha la isku haya ay tahay arrimo siyaasadeed, ayna muhiim tahay in la helo xal siyaasadeed oo lagu heshiin karo. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado xilligan iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro in dagaal dhaco, dagaalkaas oo laga baaqsan karaysan aaminsanahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen 4 sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayo dad badan oo Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleysto waayo haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeya qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxay sugayeen iyo waxay filayeen ma aha. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Waxa uu si gaara ugu mahadceliyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay inuu wada dadaalo xal looga gaadhayo xiisadda siyaasadeed ee Muqdisho ka aloosan. Qodobka labaad waxa waaye xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado. Meeshan xal ciidan ma imaan karo. Waxa la isku hayana waa siyaasad. Siyaasadina waxay u baahan tahay iyadoo sharciga loo fiirinayo in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo. Waxaanu ka dhasheyna waa doorashooyinka. Marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshiin karo doorashooyinka, dalkuna doorasho u geli karo. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada. Runtii marxalad adag, mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo mowqifkaas. Waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahaa. Marka waxaan rabnaa aan ku bogoodinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas la sii dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahaa doorashadan loo aadi lahaa laga wada shaqeeyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ku eedeeyay dagaaladii ka dhacay Muqdisho inay mas-uuliyadeeda leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka, isla markaana sheegay inaanu xilligan dalku xamili karin muddo kororsi. Maskaxda inaan ku hayna mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu sidaan sii ahaato. Waa xaalad khatara oo runtii aan la fiirsan karin, loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo kordhinta ay sameeyaan waxay kaliftay dad badan inay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, dad badan ay qaxaan, hanti ay burburto. Marka waxaan rajeynaynaa inay fahmeen wixii laga digaa inay sax ahaayeen. Shalo waa la soo doortay, haddana fursad ay leeyihiin. Laakiin haddii dowladnimada meesha ka baxdo, fursad ma laha. Wixii ammaanadii loo dhiibtana waa dhumiyeen. Marka waxaan leenahay mas-uuliyadiina qaata. Dalkaanu waa inuu doorasho aado, doorashadana waa in laga heshiiyaa. Doorasho lagu kalsoon yahay, lagu qanci karo, waa inay ahaataa. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa u mahadceliyey beesha caalamka kaalintii ay ka qaateen arrimaha cakiran ee dalka iyo weliba dadaaladooda ku aadan inay heshiisiyaan hogaamiyeyaasha Soomaalida. Si wanaagsan u garab istaagtay, go'aanada wanaagsan marxalada kala duwan soo baxayeen, gaar ahaan kuwa ugu dambeeyey. Waa uga mahadcelinaynaa sida shacabka Soomaaliyeed u garab istaageen, siday mar walba diyaar u ahaayeen wixii karaankooda hiil iyo hoo. Aadan uga mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana. Waxaan ka baryaynaa
إن نبض أو نقط كيو دول لازم نقط كيو سومالي حمس خضر تلفيشك جوبنيمو.